saddex nin bay ahaayeen mooto guduudan oo bajaaj ay wateen. Waxaa uu sababsaday ninkaas oo la dhihi kara waa sababsaday kolley amar ilaahi ku dhacay, laakiin waa mobayl taleefanka xunkaa gacanta lagu qaato taleefanada mobaylka. Tuuga ku labisan dareeska ciidanka xoogga dalka ayaa bareer u dishay arday wax ka bartay jaamacadda Soomaaliya iyaga oo doonaya inay ka dhacaan taleefoonada iyo agabka kale ee uu watay. Halkan aan ku suganahay waa waddada dheer ee xiriirisa isgooska Saybiyaan iyo sidoo kale xaafadda Soonakey, islamarkaana ay ku yaalaan ugu badnaan jaamacadaha dalka. Waxaa shalay 2:40 oo galabnimo ee lagu dilay ee Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka soo baxay jaamacadda Soomaaliya oo ku taala agagaarkan, islamarkaana dhaweynayay mid ka mid a gabdhaha ardayda ah oo ay jaamacaddaasi isla dhiganayeen. Cabduqaadir waxaa la sheegay in halkan ay ku haleeleen 3 nin oo ku libisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor sida ay noo sheegeen eheladiisa. Islamarkaana waxa ay ka doonayeen in ay ka qaataan taleefoonada, halka gabadhii iyo wiilkiiba taleefoonada ay ka qaateen, balse Cabduqaadir oo ah marxuumka geeriyooda ayaa waxaa la sheegay inuu diiday inuu dhiibo laptop markaasi ay ugu jireen xogta wax uu ku baranayay. Sidaas ayaana keentay in halkaasi uu ku dhinto Cabduqaadir. Qoyskiisa waxa ay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo. Muqdisho waxa uu u yimid inuu wax ka barto si uu isugu filnaado noloshiisa iyo tan qoyskiisaba, laakiin taasi ma aysan dhicin oo hamigiisii waxa uu soo gabagaboobay shalay. Aweys Nuur Maxamed waa walaalka ka weyn Cabduqaadir Nuur Maxamed oo ah marxuumka geeriyooday. Wuxuu inooga sheekeynayaa sida uu ku maqlay dhimashada walaalkiisii ka yaraa. Marka ninkaasi horta waa ka tiraysanahay, meeshaan baa lagu diray jaamacadda Soomaaliya u dhiganayay, maada IT buu baranayay. Nin wuxuu ahaa hami leh dad bulshada, hooyadiisii iyo walaalihiisii ehelkiisuna ay hami weyn ku qabaan, isaguna kolley meel wanaagsan higsanayay. Hadda maanta marka waxaan ka taaganahay tirayadaas inaan ka gudbuna meediyaha dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa in dadkii dadkaa falkaas geystay waa ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta la yidhaha Gorgor ee faalasha sita nimanka faalleyda la yidhaha. Saddex nin bay ahaayeen mooto guduudan oo bajaaj ay wateen. Waxaa uu sababsaday ninkaas oo la dhihi kara waa sababsaday kolley amar ilaahi ku dhacay, laakiin waa mobayl taleefanka xunkaa gacanta lagu qaato taleefoonada mobaylka. Marka waxaan cambaaraynaynaa dhacdada noocaas ah. Haddii dowladdan waxaan rabnaa wax ka qabaday kooday wax ka qaban kartay arrinkaas noosu qabtaan, waan tagnay CID, warbixinta waa geynay, fuuqii xabadda qoriga ka dhacay waa haynaa. Yani CID-da waa ku wareejinay annagu xog kale, intaas dowladda xogta kale inay baarto iska leh. Ehelada kale oo dhankooda la hadlay Shabeelle waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay gacanta ku soo dhigaan kuwii nafta dhaafiyay walaalkii ay ku soo tiriyay tacabeeleen. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaga waxaa ahay Cabduqaadir walaashiis shala duurkii noogu dambeysay, wuxuu noo aaday jaamacad. Markuu jaamacad u sii dhawaa waxaa dilay, waxaa qabsadeen Tuugo, kuwaasoo oo ka rabeen laptopka iyo mobeelka uu watay. Mobeelkii markuu siiyana laptopkii intii ayse weydiinba xabadday ku dhufteen. Markay xoogaa ka dareemeen in laptopka isku dhijinayo, marka wakaasaa wiilkeena annaga shalay buu dhintay, ilaahay u naxariisto. Annaga markii horeeta waxaana la yidhi dhaawac wey feeraha uga dhacday xabadda, markaa kala cararnay oo aa tagnana isbitaalka. Markii horeeta waa la aqoonsan waaye, xataa yidhi ardada ay dhiigiisaa lagu aqooday. Marka annaga waa dareemi kartaa qof adiga jirkaada ka mid a markii lagu soo sheego dhibaato soo gaartay. Marka wakaasaa ilaahay baa qadarta way nagu dhacday, laakiin ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabduqaadir, jannada ilaahay geeyo. Annaga waxaa ku baaqayaa inay cadaalad noo sameeyaan oo gacan ku dhiiglihii dilay wiilkeenaas. Waa dareemi kartaa adba qof oo heer waxbarasho intaas lasoo barayay oo semester 5 hadda sanadka saddexaad jaamacadda marayay, waa dareemi kartaa dhibaatada laga soo maray. Waa dareemi kartaa dhibaatada ay dareemayaan faamilkiisa iyo dadka walaalihiisa. Marka waxaan leenahay waa inaa cadaalad helna, gacan ku dhiiglihii dilayna walaalkeena waa in lasoo qabtaa. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shalay waxaan ugu dhacday geeri aad u dhib badan. Waxaa naga dhintay wiil arday ah oo lagu soo dadaalay waxbarashadiisa 26 jir ah, Cabduqaadir Nuur Maxamed la yiraahdo, dhigta jaamacadda Soomaaliya. Haddii waad garanaysaa dhibaatada macnaha culayska nin intaas la-eg da'daas oo si bilaasha lagu dilo raqiis ah,
waxaan la ku sheegay waxaan joognaa hadda meesha lagu dilay waxaan la ku sheegay in lagu dilay mobile $30 in laga qaadanahay oo sida naftiisu ku waayay ma garan karno cidda dishay ilaa hadda wax nala soo xariiray oo maamulana ma jiraan waxaan nala sheegay niman dharka tuuta militariga sitaa oo waliba gaar ahaan kuwa gorgor oo faal wataa inay dileen oo bajaaj kul wataa marka aad iyo aad baan u tiraanyaysannahay anagu ma dareemi karno shucuurteenna marka culayska nagu dhacay baa sidaasa ma ahan wax cusub marka aad ku sugan tahay muqdisho islamarkaana ay tahay xilli habeen ah inay tuugo kaa dhacaan taleefoonadaada ama waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee aad wadato balse waxaa cusub in maalin cad lagu dhaco haddii aad is adkaysana nafta lagu dhaafiyo safiya ismaan abdulla shabeelle tv muqdisho